qaar ka mid ah abwaanada majaajilaystayaasha iyo fanaaniinta gobolka Togdheer ayaa u tacsiyeeday eheladii qaraabadii guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay marxuun Axmed Siciid Diiriye Afkuriye, iyagoo sidoo kalena ka hadlay abwaan baarleexu ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, kuwaasoo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ugu baaqay inay gacan ka geystaan abwaanka xanuunsanaya iyo sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Axmed Diiriye Afkuriye. Abwaanada qoyskii uu ka geeriyooday Ilaahay aanu xaristay abwaankii qaaliga ahaa ee Axmed Siciid Diiriye Afkuriye oo shalay tole ku geeriyooday lagu aasay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorame, taasi baan u direynaa Ilaahay samirye iman hay naga siiyo. Ilaahay samirye iman ka siiyo caruurtiisii 18 qof buu ka tagay. Anigu saaxiib baan ahayn, in badan baan saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa abwaan qaran sida runtiya abwaan qaran buu ahaa. Marka Allah Ilaahay caafimaad siiyo baarleex ninka la yiraahdaana isaguna wuxuu saaran yahay sariirta. Dee anaga maalinba kii dhintu baa la yiraahdaa, maanta uu dhintay oo aas qaran la yiraahdaa. Dee mala dhakhtar qaran baa wanaagsanaydi. Waxa wanaagsan intay soo rafaadayaan ragga warshadda ah ee waddanka u shaqeeya. Intay nool yihiin in xaaladahooda la ogaado, in la caawiyo qoyska maanta 18 qof iyo waxay dhaleen oo isaga dawada hoos imanayay buu Afkuriye ka tagay, waxba lama muhayn. Ilaahay baa waxaya in la caawiyo qoyska oo ka xanuunsanaya imika sariirta saaran la caawiyo, oo dhakhaatiirtooda iyo lagu dadaalo bal daryeelkooda abwaanada warshadaha ah ee Soomaaliland. Dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaan Afkuriye oo ahaa abwaan taariikh weyn ku leh giiga Soomaalida. Waxaan halkan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdinleh. Waxaan leeyahay cid kasta ama fanaanin kasta, cid kasta oo adduunka ku sugan tacsida soo diray, waxaan kaloo halkan uga baaqayaa bulshada reer Soomaaliland inay ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday abwaanku inay la taakulayo oo la xal ogaado, oo jumhuuriyadda Soomaaliland saan ugu diraya. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa abwaan Afkuriye inuu Ilaahay jannadii firdowsa ku waraabiyo, annagana nooga daba naxariisto. Abwaanka kale baarleexna inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, oo ninba goorgooy doonaba geeri uu isugu ayay tiraa Soomaalidu inaan ka horreeyo inuu ka dambeeyo labada midna waruma hayno. Afkuriye iyo abwaan kale saaran sariirta, insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad diga siiyo. Waxaan kale baaq dawladda ugu diranaa inay gacan qabtaan abwaanada xanuunsanaya. Maxamed Siciid, Gaxnuug Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Burco.